الرابع وكمي ده مدح دقميت كالصومالي لانو قوة وين اياه كهاد لاي دولكي دانتا قود اي دقموين كاحمد داقح يا محمود هايبي وحاو شاقي بقر كين قود هان اي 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 واح دول دان قود او بلشيدة هال كاسي كون نولو هاداي وحاو شاقي واح ما انتا عسبتا لاي قرون اللو قد ساين اي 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 وحاو كوي دي حكومة ديه كل مية كلا دنبيين اي حالو فيين دولكي دانتا قود اي دقموين كاسي سيدو كلا وحاو كوي دي ان بيه عاسمة دهار جيسة لوحري تذكارة oo aanay wali biyo helin degmooyinka Axmed Dagax iyo Maxamuud Haybe waxa uu sheegay in arintaasi aan lagu sii jiri karin muddooyinka soo socda on horaydu ku sheegay dadkii deegaanka lahaa in la doonayo deegaankii in dabada laga dhigo taasina wax macquul ma aha ninka isku dayayna uu waalan yahay dadkii deegaanka lahaa hore waxaan ugu baaqay in deegaanka dadkii lahaa isu yimaadaan waayo deegaanku wuxuu noqday xabaal timirta loo noqday cid waliba way sheegatay cid aan deegaanka ahayn ba deegaankii sheegatay marka dadkii deegaanka lahaa waan cambaareynaya marka horeysa waxaan leeyahay inay sida ugu dhaqsaha badan leh isugu yimaadaan waliba gaar ahaan xaafada Maxamed Dagax iyo xaafada Maxamuud Haybe وأنا سيد رخصة بدن أسبوعي مادن يو حافظة كعن لباح وأنا سيد وجود رخصة بدن له أسبوعي مادن أو يحسك ويديان ديجان كودي دول كي بيرها أها كوك جد فنا مجال ده هريره ده مجال ده كايت كوها لما أنت نيوم با أنت قرشيستان هدنا si gaar ah u iibsaday dhulkii danta guud maanta wax looga dhisan lama hayo dantii guud dhaqtar meel looga dhisan lama hayo iskuul lama hayo jaamacad lama hayo waxa laala wixii danta guud station looma hayo sariibad looma hayo garoomihii kubadda ciyaar looma hayo waxa weeyaan dhammaan adeegii bulshada ee looga jari lahaa ee kaydka beerihii ahaa dad gaaraba la siiyey dadweynihii beeraha lahaa waxaan ku baraarujinayaa oo ugu baaqayaa dhulkii danta guud wixii danta guud laga dhisa mooyaana wixii kale inaanay bixinin oo ay dhulkooda haystaan haddii cid iyaga la mid ay qaadanayso waa inay haystaan haddii kale dhulkii danta guud ee laga jaray ama laga qaaday waa inay dantii guud ay ka dhisaan hadday ka dhisi waayaan waxa weeyaan dadka waxaan ugu baaqayaa inay beerahoodii haystaan oonay cidna siinin anigana ha ahaatee cidnaba aanay siinin oy dhulkooda haystaan waxaan intaa uga gudbayaa sariibadii Oktoobar waxaan ugu baaqayaa labada xaafadood ee Axmed Dagax iyo Maxamuud Haybe waxaan leeyahay sariibadii danta lagu dhisay aynu iskaa wax u qabsa ku dhisnay ee dawladdii Maxamed Siyaad Barreyno dhistay ee la doonayo in nin gaar la siiyo ee albaabada ka xidhay nin waliba booskiisa uu yaqaanay booskoodii haddagaan dadku gacmaha ku siiyaan labada gudoomiyaha xaafadahaas dadweynahan waxaan leeyahay hareeraha iska taaga 3,000 oo qoys oo agoon iyo dan yar ah oo kuwii ka soo galay qaxoontiga ayaa u dhistay hay'adda UNHCR 27 guri 27kii gurba iyagoo arkaya ayaa qaar wadaaday isku sheegaya inta jiingadii ka goosteen weliba meel aan ognayn ku dhiseen marka wax la aqbali karo maaha waxaanu leenahay labada gudoomiye kuwii horaan u raacnaa wixii dambi ee ay lahaayeen laakiin gudoomiyeyaasha jooga waxaan ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh u baneeyaan sariibada dadkii u degaan dadkii lahaa boos qof walba booskiisa uu garanayaa inay degaan waa sariibadii Oktoobar weeye ee lagu dhisay iskaa wax u qabso taana waa ku baraarujinayaa waxaan kaloo ku baraarujinayaa sidaan horeba u sheegay xaafad xaafad dhashay ma yeelanno magaalada amba waa inay equal noqoto amba waa in xaafaduhu sidoodii ay kala ahaadaan oo deegaanku haddii deegaankii danta ummaddu lahayd ilaa ingiriiskii awowiyaasheen dhaxalkay inooga tageen haddii niman gaari ay iibsadeen oo in gaari ku shaqaysato
oo in gaar ah isku deegaameysay sida Hindiya Line iyo shacabkii oo dhan sida ay u qaateen ee loogu faahfaahsanayo niman deegaanka u dhalan waxaan u leenahay aqbali mayno ma aqbalayno dhulka amba waa la wada yeelanaya amba waa la kala yeelanaya xaafad waliba inteeday qaadanaysa waa la kala yeelanayo waa run weeye ninna ka qarin mayno hadda waa ha ku xisaabtamo inaanay xaafad dhexlayn ha ku xisaabtamaan xaafadaha qaarna in loo diido biyaha cabayeen in loo diido qaarna la yidhaahdo beerahan ku waraabsananahay nagu soo duwo biyihii loo wada dhisay magaaladana ay tahay jaynuhu macaawidana nagu siiyey canshuurtayadina ay ku baxday in aan marti ku ahaano oon ka ahaano in magaaladii marti ku ahaano ninna ka aqbali mayno ogow dhegtaanu kugu ridanaa waanu kuu sheegannaa ma aqbalanno Abdirahmaan Jumbo Star TV Hargeysa.